magaalada cadaado ee gobolka galgaduud ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagu hadlayay dastuurka maamulka galmudug waxaana ka qayb galay maamulka degmada cadaado mas-uuliyiinta wasaaradda dastuurka galmudug qaybaha kala duwan bulshada raydka gudoomiye ku xigeenka degmada cadaado iyo agaasimaha wasaaradda dastuurka galmudug ayaa ugu horeyn ka hadlay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhaweynaynaa wasaaradda arrimaha wasaaradda dastuurka galmudug oo maanta qayb ka ah inay ogaato waxa ka soo baxa ee dibogeysta dastuurka cadaado ayagana waxaan kala dardaarmaynaa riboodka sida anaga nalaga qoro inuu u baxo ka deegaan ahaan aysan noqon inta la qaado riboodka iska qorto la yidhi cadaado oo ka soo baxa soo dhaweyd asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waana noo furan yahay workshopkeenma kulankan ama workshopkan waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka galmudug ujeedkiisa ama hadafkiisuna wuxuu yahay hanaanka dib eegista waxkabadelkiisii qoraalka kasaaridda qaybtiisii labaad ama wejigiisii labaad horey waxaa usoo idlaaday oo deegaamada galmudug usoo wada maray wejigiisii koowaad sida aad laga yaabo in qaybtiinba hore kala socotay waxaa jiray kulamo badan oo laga soo qabtay degmooyinka galmudug qaar ka mid ah bulshada raydka dastuurkan qabyada muddo badan qabyada ahaa intii la dhammaystiray oo qabyada ahayna sida badan aan lagu dhaqmin aniga raayi ahaan waxaan ka qabaa dastuurka in ama nala ka kansalaba ama lagu dhaqmo waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullah qodobada marka oo ay dib u dhigeen oo ay dhaheen madaxdu ha ka wada xaajooto waxay ahaayeen qodobo koobanay ahaayeen laakiin soomaaliya waxaad ogtihiin dastuurkeeda muddo dheer wuxuu ku jiray qabyo qoraal iyo mataqaanaa ii sheeg dib u eegis labadaba sidaa daraaddeed qodobada ay mataqaanaa dib u dhigeen waxay ahaayeen qodobo kooban laakiin hadda waa bateen waxay u badanayaan khilaafkaa badanaya waad arkaysaan waxaan rabnaa marka in khilaafka sida loo soo gaabiyo in la gebagabeeyo dastuurka inta farsamada ah marka la gebagabeeyo madaxda intoodu waa mataqaanaa go-aan waa ka gaari karaan laakiin intii farsamada ahayd oo xarafkan meesha uu ku yaallo mabiya laga dhigaa masaanaan mataqaanaa loo bedelayaa ma ahan qodob cusub oo lasoo kordhinaya ama qodob cusub oo laga bixinaya meesha ma jirto mahad muuse mahadi raadiyaha e t v ga city magaalada jowhar